saacadihii la soo dhaafay waxaa xaaladdiisa caafimaad si weyn looga deyrinayay fanaanka Cabdi Jaamac Aabi Cabdiqabuujiye oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida, waxaana saameeyey xanuunka safmarka ee COVID-19, iyadoo muddo dhowr casho ah xaaladdiisa caafimaad lagula tacaalayay cusbitaal ku yaalla Norway. 24 saacadood ee lasoo dhaafayna waxaa si weyn u dhexqaaday baraha bulshadu ay ku xidhiidho muuqaal muujinaya xaaladda caafimaad darro ee la soo deristay fanaanka. Haddaba waxaa goor dhoweyd aan khadka taleefoonka kula xidhiidhay, isla markaasina aan wareysi kala yeeshay bal xaaladda fanaanka ee haatan. Fanaanka Maxamuud Xuseen Maxamed Sulub hal wad oo isagu ka mid ah qoyska iyo ehelada fanaanka. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, walaal Cabdiqani Baylood adiga iyo Bahda bulsha t v ba waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, haddii aan warbixin idinka siiyo Cabdi Jaamac Aabi Cabdiqabuujiye, sida aad la socotaan, wiigii ugu dambeysay waxaa haleelay xanuunka safmarka ee dunida saameeyey ee COVID-19. Waxa aana la geeyey ama la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Oslo, waddanka Norway, halkaasoo uu degan yahay. Halkaasuu dhakhtarka ku jiray, xaaladiisu caadi bay ahayd. Wuu hadlayey, wuu sheekeynayey, wuu iska warbixinayey marka lala hadlo ama aanu la hadallaba. Mar way jirtaa walaalo, xaaladda naqaska ayay culays soo haleelayey oo culays soo food saarayey, oo marra ay hoos u dhacaysay, marra ay kor u kacaysay. Haddana xaaladiisa iyo hadalkiisa iyo sheekadiisu caadi bay ahayd. Marka laga reebo muuqaal shalayto ka baxay isaga oo baraha bulshada ku faafay, muuqaalkaas oo mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ay aada uga naxeen, iminkana walaalo xaaladiisii ugu dambeysay way wanaagsan tahay, way kasoo reynaysaa. Waxa aanu u baahan yahay walaalo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta, wuxuu uga baahan yahay duco, in loo duceeyo isaga iyo intii xanuunkan u jiiftaba. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka kor qaado, innagana Alle inaga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed walaalo, aniga oo jaaniskan uga faa'iidaysanaya, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalka baraha bulshada u adeegsaday, waxa aanu si ixtiraam leh, dadnimo leh, muslimnimo leh, soomaalinimo leh uga codsanaynaa in walaalayaal muuqaalka shalayto baxay aa walaal ka saartaan, idinkoona ixtiraamaya, faamili ahaan ixtiraamaya, isaga ixtiraamaya, in walaalayaal aa ka saartaan muuqaalka. Xanuunkaana Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inta uu jiiftaba uu ka kor qaado, innagana Alle inaga badbaadiyo. Anigoo weli doonaya inaan jaaniskan walaal ka faa'iidaysto, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadka waddankii jooga ha iska ilaaliyeen, dhug ha u yeesheen xanuunkan, yaan la dhayalsan, Ilaahayna ha inaga badbaadiyo. Isagana xaaladiisa caafimaad ee walaal iminka ugu dambeysay way wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Aan ku daray walaal Cabdi Qani, wixii ugu weynaa ee muuqaalkaas ka baxay u xambaarsanaa waxay ahayd xaaladda naqaska oo markaa hoos u dhacsanayd. Xaaladiisa naqaskuna iminka way ka soo reynaysaa, waanay wanaagsan tahay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadaya, halkaasina wuxuu ahaa fanaanka Maxamuud Halwad oo isaguna uga warbixinayay xaaladda caafimaad ee haatan uu ku sugan yahay fanaanka Cabdi Jaamac Aabi Cabdiqabuujiye oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad darro ay la soo deristay.